wadaan raisul wasaare soo dhawow adiga iyo gudigaaga ballaaran oo ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale ku soo dhawow galmudug ku soo dhawow caasimadii galmudug ee Soomaareeb raisul wasaare gacmo furan aan ku soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada dadkiinnii iyo dalkiinnii waxaan aad iyo aad baa laydin sugayay waa laydinka sugan yahay galmudug waa laydinka sugan yahay caasimadda waa gacmo furan aan ku soo dhaweynaynaa waxaan leenahay waqti ku habboon iyo booqasho ku habboon baad ku timid oo ku timaadeen soo dhawaada aad ayay farxad ii gelisay inaan maanta ku soo hoydo magaaladeedii barakeysneed ee Soomaareeb. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabka galmudug, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Soomaareeb, shacabkeeda sida diiran ee qiirada leh ay ii soo dhaweeyeen. Waana uga mahadcelinayaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida ee ku sugan halkan oo naftoodii iyo xooggoodii u huray difaaca dowlad goboleedka galmudug.